كلنا تبع على ورسان داود ياشن هو ده نقل حرة وملك سودن ده أتك جوكتان سود وادا وحن ما أنت إدي ونانك موسى بيحيا وحالة دو ماشي أو حميد أي كتاجن تهي وحن إلهي كل قاجي كوح فنانين ألقوا مقعب حدقة جزكة كواس أو كر باشا هيو هسة هسة حصل موسى ولا سيحن ويا حنون كذا حبين كنا ديجو أو كبرى أو كعي كدبنا وحب اللعبي إن أورا لن يرى ذا وقصة ما يبكسي وأغنى دارتو كريها كاسو حال حال وحرهاي سيدوك لو حال أرك هاي إن كوحنا لن يرى أو إسكو جرار هك إيا الدمر إن أكسي داي مغالي ده هرقيس وحانا لأرك هاي فنانين تكاور كاميدا لرده إفرا هرقيس أيغا أتماه جي جي دا يو إسكو تغي أو ميل كوهيستا قوري دحدي لكن موسى حال ديسو آد أي تريب كان أمدور كان أحن تهي أو نينكي لديه جري عبد الرحمن عرا أما حسبك ودي أي بودك قلت هنطي أدبادو ما هزمتهن وحيار هستم ولو هل كان أنا كسي دين كرين أو أيون غانيسا شرحي يوتيوب كا إن أنيقا أي دامج إي كينيس حدنا نح أنيقا أي ما تفنن نقول ربا وكلو غين ربا هست هو هسان كي يوي دور كي خران سيغان ني ونسحن لأن قرني ما انتنا كسعون ما عينو هست هست بي كلو غين دوكي هران سيغان ناي وسهل لأنقور ناي مان تناكو سعون ماي نو سومالي لمبالي ساسي كو جيبيين مالاحا حتى أساقا وحا لغا ساري إن او يهي سومالي لين وكمدي وايو هستا وح لغا هو أبجكتيبا جير او ماشا او قدن بيسا اي كورا عايسو بدك اللوغة ده هيقان meesha ugu dambeysa ay ku dhamaaniso ay ku dhamaaniso ereyga lagu horinay ka dhuf horiyeen waxay leeyihiin doorkii horaasiganay oo saxan la aan guurnay maantana ku socon mayno yeelay sida iyada ay Soomaali leenbaale maxaa marka muxuu yahay Soomaali leenbaale waxay dadka heesta u taabanaysa in uu Muuse ahayn Soomaali leen oo uu yahay Itoobiyaan calooshii u shaqaysta ah كان بدل الجنسية دي سومالي لأن ماذا هي صدق الصومالية هي لغة تهرب إنه كان بدل ونجري شعبك إثيوبيان تاس أيانا أبا معنى كلام حمبارسن وايو سومالي لبارح أريج مرك كهر سطحي حماشة كذا مقطع مرك إنه سؤال سومالي صح موسى وهو هي إثيوبيان هذا كهر وحن مغلا هي قضية له موسى يريد كي سبب أصل قوده هو ولا يقانا أو حكى سجدان توبيان قال هذا حبش ذا أي حاي لكن وضد سوماليوي أو سومالي لما دب كقاطي أي واحد وايو نحن استعرض موسى مركز في رسو توبيان هو يهيب دلك حركة كفسيجا بلاد وضد كقهاي لبعض أي وسنة حين وجي توبيان وليه توبيان قصد أراد سعر طبعا أصل قوده هو حكى سجدان ribnu israayil wa israayil meesha ka jooga kasoo jeeda marka niman aad u dhib badan way halkaaba waxaan maray inuu muusa lugta la galay dhibbanidiisa iyo naxdin la'aantiisa iyo dhibaatada iyo dilka iyo kala caadinta uu ku hayo dadka shacabka ku nool dhinaca ay wuqooyiga ee loo yaqaan Soomaaliland aad badan seen taawada marka aan galo falanqaynta marka muuse iyo xaaladdu qaabka ay u xuntay kooxda dhidigaha geeska oo dhalinyarada ayaa lagu siday kooxda waxay bilaabeen in ay ku karbaashaan heeso taas oo Muuse markii uu maqlay oo gadarnaatay gantaalkii ay isku ridayeen Ruushka iyo Ukraine oo meesha uu ku dhacay olol iyo sul iyo baaruud noqonayo Muuse ayaa ku noqday asaga iyo tiimkiisii iyo kuwi uu ku qaraabsan haya dadka uu ku xidhan haya una ahaa ayda lagu magacaabo ciidamada gaarka ee RLU da asagu uu ku shaqaysaday amanka hore waxaa loo toobaray in ay yihiin ciidamo ay leedahay Soomaaliya laakiin hadda waxay noqdeen koox Muuse uu ku shaqaysto gruubkaas way siixan waayeen waxayna ku dhaqaaqeen magaaladii waxayna bilaabeen in ay u daataan fanaaniintii oo ay raadiyaan waxay indhaha saaraan dil haraati iyo feer iyo durbaaxay kala daaran kadibna xabsiga ay u taxabaan sida loo socotay ba maalmaha ka hor waxaa jirta in gurigeeyo gurigeeda weerar xoogan lagu qaaday ayadina la waayay gabadha ay dhashay la soo qabsaday
oo lagu tuuray meelaha xabsiga sidoo kale waxa jirta gabadh lagu magacaabo Ifraax Argeysa oo ayagana kooxdan Muuse Xamoojisay kamid ah in loo diray gruub gabdha iyo rag isku jira oo gabadhi la qabsaday meel cidda lagu joogay ilaa 20 ruux ay ku degeen oo dilayaan waxa lagu soo daayay muqaaladeeda baraha bulshada marka Muuse wuxuu adeegsanayaa amaasiir tiisi annaguna waxaan leenahay ama Muuse amaasiirtaada adeegso ama dadka xidhxidh ama dil laakiin adigu way ku dhamaatay oo waxaad tusaale cad ku ah sadexda la socotaba macallinku markuu casharka ku siinayo wuxuu qoraa ciwaan ciwaankaas oo maanta turjumaya toobiga laga hadlayo waxa uu yahay kuusi sheegay toobig hebel baan ka hadlinaa yu ciwaanka yuu sii sheegay markuu ardaygu si fiican wuxuu fahmay qaacidada iyo waxbarashada dadka bartay aad soo fariisato sa u fiiriso dilbida aad fiiriso meesha sawirada wax ku qornay toobigaad akhrisan marta waxaad ogaan marka ciwaanka laga hadlayo inuu hebel hebel yahay marka adeer ciwaanku waxaa maanta ah in dadkii shacabka ahaa ay wadeen daba kaceen inay adiga heesa kugu garaacahayaan in la arkahaya maalmo ka hor hooyo umula oo afartanka aan ka bixin inay u soo bannaan bixeen oo caruurtooda calanka wadeni ay wateen marka taas waxay tusaale u tahay dhicitaankaada iyo sida lagu nacay haddaad adigu xoog cod ku keensanayso oo aad leedahay waan dhici oo aad leedahay ana awood ku qaadanahayana waa la joogaa wadanina dhaar wadada ka calaalhayay oo waxaad lahayd mar aad meel ka khudbaynaysay wadani waxay dhaheen haddii anagu aan weyno sanadkan codka waan dagaalamina marka waxa uu yaqeeniin cuna uurkiisa ayuu ka qabaa xanuun xanuunka aad qabta ayaa ah in codka lagaa badin doono kadibna aad isku day doonto inaad boobi doonto kadibna halkaas laysfara saari doono waxaan kuu sheegaynaa Soomaaliyeedtii iswadatay ee dowladda ahayd ee taraafka raadinaysay gacanta ayaad ka bixisay oo dhowr qoys ayaa isku soo hadhay inta kale ha isku layna dadka shacabka kolley codku waa lagaa batay oo dhulka ayaa lagu dhuftay oo waa lagu hurgufay oo waa lagaa adkaaday dadkeena way ku nacayn waxaa ilaahay mahadiya dadku inay ayagu codayn hayaan qofka ay rabaanna ay dooran hayaan oo codkooda ay siin hayaan oo kaarkooda meesha ay ugu tuurhayaan taasaba ilaahay mahadiya mana jirto xildhibaano aad meel ku urursanayso oo dahayso sida koonfurto kale iyo codaya mana dhici doonto dadkuna waxay ku ceel bixi doonaan in ay ku daadiyaan kaararkoodii waraaqahooda santuuqa Cabdiraxmaan Cirre halkaas uu noqon doono madaxweynaha Soomaaliland uu noqon doono marka Muuse waa lagu nacay walaale marka waxaad samaysay inaad xildhibaanada xidhxidho fanaaniinta inaad xidhxidho dadka aad caysato dhibaato aad samayso dee waa lagu nacay gabagabadii iyo guntii waxaan ku soo gabagabaynaynaa dowrkii horaan sigannay oon saxan la-aan guurnay maantana ku socon mayno oo Muuse waa tagay Muuse ilaa ku naxariisto.